مستقبل كفوك لما نحبسيه قبل كه يكون فدرال كبه وحيس كلا الشركة قار لول يهي والردني سدوك لو حيالنا يا نولش محابيستا وايو استعماليان مددال اهان وحي عيارسينيان محابيستا يارا اهدوحن وقفكو كسببايا انو نفتي سكوه يو سايددك اوغو مدداليان فيلم كبلوغيسا محابيس اصوب ايالو سوكد بيا حبسيغن وكويا لشينها قف كستا لين ايالا صفي وحان اللوي دينيا مقعيدو دا يدن بيدا ايقلان محابيستن waxaa kamid ah 20 jir ah oo lagu magacaabo Ricky kaas oo lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah isagoo loo haysto weerar iyo dil Ricky lama mid aha maxabiista amarka qaata ee caadiga ah iskuma na mashquuliyo inuu dhageysto ilaalada waxaanu sameeyaa waxa uu doono durba ilaaladii in gooni ay ku eegeen markii birta wax baadha la sii marinay Ricky ilaaladiina waxay uga faa'iideysteen inay tusaan awoodooda waxaa loo qaaday mishiinkii X-ray-ga kaasi oo sheegaya inay xabada jirkiisa ku jiraan ilaaladii waxay weydiyeen sababta uu ogolaan waayay inay dhakhaatiirtu ka saaraan xabadaha waxaana u sheegay inay xasuusinayaan qofkii uu dilay qofna kuma u dhicin inuu dib u la hadlo markuu hadalka yidhi Ricky iyo maxabiisti kalena waxa la galiyay gudaha meeshani waxay u kala baxday afar qaybood oo magacyadooda lagu kala magacaabo afar tijo qayb kastana waxa maamuluhu gaamiyay gaar ah hogamiyuhu xataa wuxuu awood u leeyahay inuu qofka xabsiga ka sii deyn karo subaxnimo subaxaha kamid ah nin gardarro badan oo lagu magacaabo Samuel ayaa ku jira musqusha waxaanu tuwaal ka dafay maxbuus oday ah oo lagu magacaabo Umar kaasi oo ugu dambeyntii muran keenay Samuel iyo kooxdiisi waxay riixeen ninkii odayga ahaa waxaana ka jabiyeen sanka waardiye ayaa u yimiday si uu u dejiyo xaaladda balse markuu arkay in Samuel uu yahay dambiilaha si fudud ayuu iskaga baxay Ricky wuxuu dhacdadan si buuxda ugu la socday oo uga daawanay albaabka waxaana u dhigay Samuel suldaaro taasi oo ku sababtay inuu ku dhaco qoryo af dhuuban leh Samuel waxa wajigiisa laga saaray birihii iyo qoryihii galay waanu badbaaday ragii Samuel la socday waxay isku dayeen inay cabsi geliyaan Ricky balse markay arkeen inaanu ka cabsaneynin iyaga waxay dib ugu laabteen oo ay maceen badeen inay daryeelaan hoggaamiyahoodii wax yar kadib dhaawacyadii Samuel bandage ayaa lagu xiray balse rabitaanka uu ku robo inuu ku aargutaa ma aha mid ka maqan wuxuu og yahay inaanu kaligii garaaci karin Rocky sida darteedna waxa uu kareystay dilaagii iyo gacan ku dhiglihii ugu darna xabsigan oo lagu magacaabo The Mad Dragon waa nin aad u buuran oo dagaalkana aad ugu waalan waxaanu dilay in ka badan 100 qof oo maxabiis ah hadda Mad Dragon waxa uu ku jiraa xabsi kaligiis ah sida darteedna Samuel wuxuu laaluushay ilaaladii suu meesha uga soo saaro habeenimadii meedkii Umar ayaa la helay isagoo ka laalaadsan saqafka hoolka waxa loo ogaaday in Samuel uu meesha ka saaray waarankii lagaga sii deyn lahaa xabsiga ninkan si uu weligii xabsi ugu sii jiro ninkan miskiinka ah waxa loo soo xiray inuu nin ku dhuftay baabuurkiisa ninka uu baabuurka jirsiiyay waxa uu ahaa sarkaal booliis ah taasi oo ah sababta Umar loogu xukumay xabsiga ugu dheer sanado badan wuxuu sugayay inuu la kulmo qoyskiisa markii loo sheegay inaanu weligii arkin qoyskiisana wuxuu ku fikiray waxaan lagu fikiri karin subaxdii xigtay Mad Dragon waxa laga sii daayay xabsigii wuxuu u yimiday Ricky oo musqusha ku jira waxaanu ku dhuftay gidaarka Ricky isna hal mar ayuu hal feed ku dhuftay ninkii dilaaga ahaa ninkii xoogga weynaana wuxuu ku dhacay sagxadii dhulka isagoo mindhicradiisiina ay ka soo baxeen jirkiisii si la mid ah markuu Samuel isku dayay inuu soo farageliyo Ricky ayaa dilay isagoo hal feed caloosha kaga soo saaray meesha gabigeediina waxaa qariyay dhiig balse ilaaladii sidoodii caadiga ahayd ayay u degan yihiin ka hor intaanay Ricky soo saarin hoggaamiyihii qaybta galbeedka haystay oo lagu magacaabo Hay ayaa u yimiday Hay wuxuu Ricky ku casuumay inuu kooxdiisa ka mid noqdo maadaama uu leeyahay xirfad dagaal oo aad u heer sareysa Ricky ma daneynayo nidaamyada gaangiska iyo kooxa kooxaysiga ku jira balse haddana uu ka istaagay in amarka la siiyay uu si cod dheer ah ku diido intaa kadib waxaa la ino celinayaa xasuus ah waqtigii uu Ricky iskuulka ku jiray wuxuu ku noolaanayay xarunta agoomaha maadaama ay waalidkii dhinteen markuu dugsiga dhexe ku jiray galab asar ah ayaa waxa uu tagayaa waalidkiisii qabuurahoogii waxaanu la kulmay adeerkii ninkani waa nin khabiir ku ah kangufuda isagoo aqoon dheer u leh dhammaan farsamooyinka iyo noocyada dagaalka
wuxuu arkay kartida dhabta ah ee ku jirta Ricky waxaanu u soo bandhigay inuu macallinkiisa noqdo oo dagaalka baro laga bilaabo maalintaas waxay maalin kasta ku tababaranayeen qabuurihii dhuxdooda Ricky hata wuxuu iskaga tagay dugsiga si uu diirada u saaro tababarkiisa kulan kasta awoodiisa dhabta ah ayaa tijaabo adag la mirinay markii uu maareeyay inuu dhagax ku jabiyo laabtiisana tababarku wuu u dhamaanayaa markaan ku soo noqono waqtiga la joogo Ricky waxa loo qaaday taliye ku xigeenka xabsiga oo lagu magacaabo Hook ninkani wuxuu gashan yahay gacan bir ah ilna uu leeyahay kadib markii loo sheegay wuxuu Ricky ku sameeyay maxabiistii kale Hook aad ayuu u xanaaqay wajigiisina gaduud ayuu isku bedelay araa ugeed wuxuu Ricky gacantiisa ku qabtay miiska isagoo ku muday gacantii birta ahayd isagoo weydiiyay inuu sheego sida uu ku helay awooda markii uu hadli waayay Hook wuxuu soo saaray sawirkii Ricky saaxiibadii waanu ay Ricky oo xanaaqsan ayaa miiskii ku jabiyay gacantiisii oo dhaawacan waxaanu Hook ugu hanjabay inuu shaqadiisa ku eekaado koorintaanu ka dhaqaaqin sanad ka hor Ricky waa waqtigii uu noloshiisa ugu farxadda badnaa sababta kale ahayna waxay ahayd saaxiibadii oo lagu magacaabay Feifei si aad u qoto dheer ayay isku jeclaayeen waxaanay rajeynayeen inay iskuursadaan kadib markay qalin jabiso balse intaa kadib waxay yimiday habeen cabsi badan oo wax kasta bedelay iyadoo guriga ku sii noqonaysa Feifei waxay la kulantay gangster nooc daroogo ah oo xun ka iibinaya carruurta iskuulka si ay isku daroogayaan waxaa la qabtay iyadoo basaasaysa waxaana loo keenay hoggaamiyihii gangiska wuxuu damcay quruxdeedii waxaanu isku dayay inuu qasbo balse Feifei waxay maareysay inay baxsato si kastaba ha ahaatee iyadoo isku dayaysa inay baxsato ayaa waxay ka dhacday dhismihii waanay dhimatay taasi waxay noloshii Ricky ku abuurtay xumaan aad u weyn waxaanay ka dhigtay mid u gaajoonaya argudasho sidaa darteedna wuxuu habeen helay hoggaamiyihii gangiska oo aanay la socon raggiisi ninkii wuxuu dhowr jeer toogtay Ricky xabad kali ahna lama waayin balse Ricky muu dareemin xanuunka rasaasta waxaana aad uga darneyd xanuunka uu ka qaaday waayidii Feifei wuxuu ninkii ka feeray dhafoorka noloshiisiina wuxuu ku dhameeyey hal dirbaaxo oo kali ah intaa kadib waxaa lagu xukumay xabsi balse gabi ahaanba ma qoomamaynayo ficilada uu sameeyey maalintii xigtay dhammaan maxabiistii qaybta galbeedka ayaa soo weeraray kooxdii Somal maadaama aanay hadda haysan hoggaamiye difaacana waxaa ka qabtay hoggaamiyihii kooxda galbeedka kaasi uu hadda rabaa inuu awooddooda la soo wareego maadaama uu qof kastaaba ammaanayo Ricky wuxuu feer ku dhuftay nin lagu magacaabo Kang waxaanu ku silsiladeeyey loox xabsigii hortiisa isagoo qof kastaaba arkayo intaa kadibna wuxuu qof kasta weydiiyey inuu jiro qof isku dayaya inuu badbaadiyo Kang oo isaga ka soo horjeedsanaya maxaabiistu waxay rabaan inay badbaadiyaan saaxiibkood balse waxay ka baqanayaan hoggaamiyahan haay wuxuu u malaynayay inuu gaari ujeedkiisii ilaa uu Ricky hore ugu soo baxay si uu uga soo horjeesto waxay galeen dagaal si dhaqso ah isku bedelay dhiig daadad haay wuxuu u dagaalamay si aan cadaalad ahayn waxaanu ku shubay budo sun ah si uu u indho tiro Ricky sidoo kale wuxuu xidid ka jaray gacanta Ricky waanu baqtiyay balse Ricky wuxuu ka soo kabsaday caqabadii isagoo indhihiisa ku nadiifiyay biyo iskuna dayaya inuu xididka maro ku xiro intaa kadib wuxuu hay ka dhirbaaxay xagga dambe ee madaxiisa taasi oo ku sababtay inay labadii indhoodba ka soo dhacaan hay wuxuu arkay inuu ku dhow yahay inuu guul dareysto sidaa darteedna wuxuu caloosha iska geliyay mindi waxaanu dibadda u soo saaray mandhicradiisii wuxuu rabaa inuu u isticmaalo si uu cunaha ugaga daba Ricky balse qorshuhu uu ka fashilmay ugu dambeyntiina hay wuu dhintay Ricky waxa uu u dabaaldegay guushiisii isagoo Kangna soo dejiyey si lama filaan ah hoggaamiyihii saddexda garab ee kale ayaa goobta yimiday waxay difaacayaan taliye ku-xigeenka xabsigan balse weli Ricky may weerarin maalintii xigtay Ricky wuxuu arkay nin lagu magacaabo Sooh oo keligii fadhiya banaanka wuxuu fadhiistay ninkii agtiisa waxaanu arkay inuu carabkiisa jaray mid ka mid ah hoggaamiyeyaashu ma hadli karo sidaa darteedna Ricky wuxuu siiyey qalabka foorida Soohna taa beddelkeeda wuxuu siiyey caleen darooga ah markuu baaray meesha caleemahani ka yimaadeen Ricky wuxuu ogaaday in hoggaamiyaha qaybta koonfurta iyo Hook ay si sir ah uga beerayeen daroogadan qaybta koonfurta ee xabsigan taasi oo laga iibiyo ardayda iskuulka maadaama Feifei dhimashadeedii ay sidoo kale la xidhiidhay daroogadan Ricky wuxuu hadaf ka dhigtay inuu baabiyo beerta kadib hoggaamiyihii gangisku waxay ogaadeen in Sooh uu la saaxiib yahay Ricky si ay cashar ugu dhigaanna waxay ka siibeen maqaarka waxaana meydkiisa ku tuureen dibadda si uu qof kastaaba u arko Ricky aad ayuu ugu xumaaday dhimashada miskiinka habeennimadii wuxuu tagay qaybtii koonfurta waxaanu dab qabadsiiyey gabi ahaanba beertii
dabkii uu baahay waxaanu qabsaday dhamaan kaydkii hoggaamiyaha konfurta ayaa weeraray Ricky isagoo xadaysan waxaana labadoodii ka dhaxbilaamay dagaal Ricky ayaa ka awood badinaya laakiin waxa yimiday hoggaamiyayaashii kale markaliya ayayna isagii wada weerareen hoggaamiyaha konfurtu waa maskaxda hagaysa kooxda hoggaamiyaha wuquuguna wuxuu ku takhasusay ku dagaalanka xarkaha waxaanu dadka u kala jari karaa haaf isagoo isticmaalaya kuna jaraya xarkahan silika ah dhinaca kale hoggaamiyaha barigu waa midku ugu awoodda badan dhammaantood iyagoo isticmaalaya xirfadahooda dagaal oo ay isku biiriyeen waxay maareeyeen inay qabtaan Ricky waxaana ku xulan qol hoggaamiyaha bariga ayaa isagoo warhayn galay qolkii si uu kaliya ula dagaalamo waxaanu qoomay go'aanka markuu qolkii ka soo buuxsamay sibir qoyanin waxay ahayd qorshaha Hook inuu dilo Ricky balse Ricky wuxuu maareeyay inuu badbaadiyo naftiisa iyo hoggaamiyaha inta kadib wuxuu kula loolamay Hook inuu nin iska dhigo oo uu dagaal kaliya ah la dagaalamo sibirkii jirkiisa ku yaalay ayaa ku qalalay oo ku adkaaday waxaanu ku adkaatay inuu dhaqaaqo taasina waxay ku sababtay in Ricky mar kale la qabto maalintii xigtay taliyihii jeelkan ayaa ka soo noqday safar uu ku tagay Hawaii waxaanu watay wiil dhib badan oo uu dhalay oo Wong lagu magacaabo iyadoo ay ugu wacan tahay miisaankiisuna Wong wuxuu ku faroogay taasina waxay sababtay in la dilo ninkii rooga dhulka dhigay taliyahani wuxuu maxabiistiisa ula dhaqmaa sida cayayaanka oo kale in loogu tunto waxaanu daneeyaa oo kaliya ah wiilkiisa markuu ogaaday beertii daroogada ee la burburiyey dhiiggiisa wuxuu la karay cadho Hook ayaa ugu keenay qol uu ku xidhan yahay Ricky. Ricky wali waxa jirkiisa qariyay sagbad balse markuu arkay iyaga wuxuu jirkiisii ka kiciyay sagbadii iyo sibirkii. Intaa kadibna wuxuu weeraray taliyihii isagoo u ballan qaaday inuu ciqaabi doono maadaama uu ka ganacsado daroogada. Waxa si dhaqso ah u joojiyay hoggaamiyihii bariga kaasi oo Ricky gacmihiisa ka xirxiray. Waxaanu sii waday inuu garaaco si uu u madadaaliyo taliyaha xabsiga iyo wiilkiisa. Intii la ciqaabiyay qof ayaa magacaabay magaca FFF taasi oo Ricky ku sababtay inuu ku soo noqday sidiisii caadiga ahayd. Wuxuu iska furay wixii gacmaha kaga xinaa. Waxaanu feer hoosta ka siiyay ninkii cunihiisii isagoo si dhaqso ah u dilay. Koor intaanu Ricky bilaabin inuu dabaal dego saqafkii oo ka samaysan bir ayaa bilaabay inuu hoos u soo dhaqaaqo wuxuu ka hortagay inay burburiso waanu ka baxsaday tan waxay qof kasta ku noqotay yaab aad u weyn muqaalka kan xiga waxaa la dhaxdhigayaa meel gud ah waxaana maxabiistii loo sheegay inay aasaan waxay si cagajiid ah u sameeyeen wixii loo sheegay iyagoo nafahooda u baqanaya Ricky waxaa la siiyay oo kaliya jirid geed oo dhexda ka tolosha si ay uga caawiso inuu neefsado halka wuxuu ku aasnaa in ku dhow toddobaad isagoo daqiiqad walba ka fikiray Fefe intaa kadib maalintii sideedaad taliyihii ayaa amray in meydkiisa dibadda loo soo saaro si uu qof kasta oo sharciga xabsiga ku hor yimaada uu arko waxa ku dhacaya Ricky dibadda loo soo saaray balse waxa qof kasta ka yaabiyay inuu aad u fiican yahay oo xataa qalam rugud uu samayn karayo qof kasta wuxuu la dhacay xirfadiisa taasi oo hoggaamiyihii konfurta ku sababtay inuu xanaaqo iyadoo uu naceb yahay ayuu haddana ka masiirsan yahay awoodda Ricky isagoo qof kastaaba sii jeedo ayuu gaaday waxaanu ku dhuftay mid uu Ricky la suuxay waana la qabtay intaa kadib Ricky waxaa lagu qabtay dabin dhimasho ah oo dilaya haddii uu isku dayo inuu dhaqaaqo taliyihii waxa yaab galiyay oo uu la dhacay adkaysiga Ricky waxaanu u sheegay inuu gaankiisa ku soo biiro balse taa beddelkeeda Ricky wuu caayay waxaa lagu sii sameeyay jirdil aad u xun oo uu ku sii sameeyay hoggaamiyaha konfurtu wuxuu Ricky afkiisii galiyay sakeenado waxaanu faad ula dhacay si istaba joog ah markuu ugu dambeyntii joojiyay Ricky wuxuu ku tufay sakeenadihii taliyihii wajigiisa isagoo diiday inuu isdhiibo habeennimadii mid ka mid ah Ricky taageerayaashiisii ayaa u keenay cunto isagoo u raaciyay fariin u sheegaysa inaanu isdhiibin si kastaba ha ahaatee taliye ku-xigeenkii ayaa fahmay arrintan waxaanu dilay ninkii isagoo cunaa xadhig kaga xidhay intaa kadib wuxuu tagay Ricky qolkiisii si uu ugu sheego in dhimashadiisa ay wax yar uga harsan tahay balse isla markiiba waa la soo weeraray Hook ninkii la socday ayuu madaxa feer xun kaga dhuftay taasi oo xoogganaan awgeed madaxiisii laba u kala jabisay intaa kadib Hook ishiisii kali ahayd ayaa mindi laga galiyay gacantiisiina waa la jaray dhammaan maxabiistii waxay ku qeyliyeen kuna mudaharaadeen taliyihii waxaanay la dagaalameen ilaaladii markay isku dayeen inay soo farageliyaan meel kale taliyihii iyo wiilkiisii waxay joogaan meel u dhow jikada taliyihii wuxuu maqlay maxbuus ka cabanaya cuntada uu wiilkiisu cuno si uu ninka cashar u barana wuxuu ninkii gacantiisa dhex dhigay makiinada hilibka shiida isagoo meeshiina dhiig badan ku daatay si kadis ahna Ricky ayaa qolkii u soo galay waxaanu ka soo horjeesaday taliyihii waxa ku soo biiray hoggaamiyayaashii konfurta iyo wuquuyiga kuwaas oo weeraray Ricky
dagaal kale ayaa ka dhex bilaabmay saddex xuduudi balse waqtigan Ricky wuxuu maareeyay inuu labadooduba ka awood bato hoggaamiyaha koonfurta waxa la dilay isagoo dhamaan xubnihiisa laga jaray kii kalena wuxuu la cararay absi ugu dambeyntii Ricky iyo taliyihii ayaa life isku soo haray waxay u muuqataa inuu noqonayo dagaal dhimasho oo kali ah ku dhamaanaya balse si kastaba ha ahaatee taliyihii ayaa isku bedelay wax weyn oo fulxun waxaanu weeraray Ricky dagaalku wuxuu socday wuxoogaa iyadoo Ricky sidii loo warfinayay gidaarada lala dhacay balse Ricky ayaa ninkii ku riixay mishiinkii hilibka oo ku dhaxdhacay waxaana ka soo haray oo aan shiidmin madaxiisii oo kali ah dhimashada kadib Ricky wuxuu u soo baxay dibadda isagoo madaxii wataa si uu ugu dhawaaqo guushiisa muqaalka ugu dambeeyana wuxuu jabiyay gidaarkii jeelka dhammaan maxaabiistiina way baxsadeen.